Soddan sene kadib Soomaaliland imtixaan bay soddonkaasna ku jirtay waasa imtixaanki way ku guuleysatay waa markii ugu horreysay qabato laba doorasho isku sidkan saakana si nabadgelyo bay ku bilaabantay kulliiba de hawl la qabanaya waxay yeelanaysaa inay wax ka soo baxa baxaan yaryari way suurtagal inaan goobaha qaarkood weli bilaabmin waqtigii loogu talagalay waa suurtagal in muraaqibiinta qaar habsaamaan waa suurtagal dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa goobaha qaarkood inay habsaamaan laakiin weli waa goor hore ilaa imika wax dhibaato weyn oo naloo soo sheegay ma jirto laakiin waxaan filayaa goor dhow in wararkao dhan la heli doono laakiin ilaa imika si wanaagsan bay u bilaabatay doorashada doorashadani waxay kaga duwan tahay dee horta imika waxaa la dooranaya baarlamaan oo intaanu xisbiga ahayn hore looma dooran iyo golo deegaan marka waxaan ku tartamaynaa inaanu aqlabiyad weyn ka helo golaha wakiilada taasi kaga duwantay kuwii hore premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akownka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akownkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier